wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa go'aamo dul dhigay hay'adaha, jaamacadaha, shirkadaha, ururada maxalliga iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dalka ka howlgala. Waxaana ujeeddada go'aankan wasaaradda tiknoolajiyadda soo saartay ayaa cuskatay qodobo ka mid a dastuurka Soomaaliland. Waxaana faahfaahinaya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Cabdillaahi Suufi wuxuu ka warramay qodobada iyo hannaanka looga guurayo dhowmeynka, qaabka looga guurayo adeegsiga top level dhowmeynka oo loo soo gaabiyo SO oo ay laga isticmaalo guud ahaan Soomaaliya, balse hay-adaha ka howlgala gudaha Soomaaliland amarkani u muddo bil ah loo qabtay, iyo mareegaha kale ee dhinaca onlineka jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedda adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websaydyada, tixraaca dastuurka Soomaaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad, iyo xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda xeer number 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasaaraddu iyada sidoo kale hogsadaan raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaaha top.so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliland. Waxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xiriira domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan kula internetka sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga oo dhammaantood ka diiwaangashan Soomaaliland. Laba, waxaa la faraya mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaydyada ee imika isticmaala top domain levelka .so-ga ah inay muddo 30 maalmood ah kaga wareegaan muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 2012 una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cidaanad ahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Markay dhamaato muddada 30 maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xaydi doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Alaam hadle waa gaanka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiga oo mahadsan. Horta marka waad waxaan ka hadlayna waxa la yidhaha top level domain weeye, ama waxa weeyaan adeeg websaydyada adeegsadaan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD vale oo wadamaale. Qaybta kale labaadna waxa la yidhaha generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamada leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weeyahay hay-adaha ay leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qayb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin. Waa Xasan Faarax Khamaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.